ayadoo 24-kii saacadood ee laga soo gudbay baraha ay bulshadu ku kulantay isla markaana afkaarta isku weydaarsato si weyn loogu qaadaa dhigay muuqaalo muujinaya dhalinyaro reer Geesaha oo ku labisan dharka noocyadooda kala duwan isla markaana goob fagaara oo kulmaysay dhalinyaro tiro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdho kana qarsoontay mid ka mid ah howlgal Geesa ka binaysan ku soo bandhigay farshaxan inta badan ka yaabiyey Soomaali badan dhinacyo kala duwana loo qaaday haddaba si aan ugu kuurgalno dhacdadan iyo sidoo kale sababta ku kalifatay dhalinyaradan waxaan wax ka weydiinay Yaxye Maxamed Xaaji Geed oo ka mid ah qabanqaabiyaashii isla kulankan dhexda u xidhay wuxuu si gaar ahna u sharaxay sababta ku kalifatay isaguna si qoto dheer u dul istaagay inay ka lahaayeen taakulinta dadka abaareysan ee xilligan saameynta xoogan abaaruhu ku keeneen sidii qaaraan dhaqaalaha loogu ururin lahaa xilliga dadweynuhu ay soo galiyeen isla show barnaamijka qabatay fashion showga run ahaantiina waxaan ugu talagalnay inaanu ku caawino walaalahayga abaaruhu ku dhaceen tabaaleysan run ahaantii saan wada ogsoonahay social media hal isla wada dhex yaacayay annagoo marka horeba soo booskareynay oo ku soo qornay intuuna showga bilaabinba ka hor week ka hor ku soo qornay danta aanu ka leenahay ama waxa uu barnaamijkaygu u socdo oo ah inaanu walaalahayga tabaaleysan ku caawino marka waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliland iyo Soomaalida kaleba in barnaamijkayguna wax kale u socon ama dhaqanbiis ama wax kale una socon sidaad u ogsoontiin waxaanu ku soo bandhignay hidaha iyo dhaqanka waxaanan ugu talagalnay inaanu ku caawino walaalahayga tabaaleysan wallahi rag way jireen laakiin ragga qolada hotelka soo horeysay soo tiray anagu waxaan doonaynay inaan dumarka xagga dambe dhignaan doonaynay laakiin qolada hotelka ayri dumarka xagga marka alxamdulillaah horta way qabsoontay wayna noo dhacday walaalahaygana waxaan ogeysiinayaa inaan wax kale ayna ahayn waxaa jiray inaan cadaana oo meesha fadhiyay so mostly dadku waxay lahaayeen ninka cadaanka ka dambeeyay gaala waxaan ka dambeysay ninka cadaankii maba ogeynba just inaan reer Denmarka oo joogtay Hargeysa oo iskarinayeen ayaa soo casu su'aal kale meesha ku jirtay yahay oo dadka inta badan aan ku tarjumaynaa ay isweydiinayaan ma markii dadkii ay ka xumaadeen bay sheekada u bedeleen caawimo oo ka hor qorshe kale ka lahaayeen ayaa meesha ku jirtaan bal dadka taa u bayaamay wallaahi haddaad imika Facebook ayaga gasho ama bartan kulaynay Facebooka waxaad arkaysaa postiga aan soo post gareynay because Facebook uu sheegayaa waqtiga la soo post gareeyay waxaan u sheegnay ama aan ku shaacinay barta social media inaan abaaraha kaga qayb galayno abaaraha ku caawinayo diiniyan iyo dhaqaniyan saameyn inta lagayo ku yeelan karta isla dhacdadiinan waxaan ogunaanadkii Yaxye tilmaamay in dhawaan ay ku dida abaaraha ku wareejin doonaan wixii ku baxay marka laga gooyo so inta kale oo dhan waxaan doonaynaa inaan ku caawino gudida abaaraha ku wareejino oo aan siino si toosa ugu wareejino si fiican dhaqaalihii isla goobta laga ururiyey Sheikh Khaliina Cabdilaahi Axmed waa wasiirka diinta iyo qaabta Soomaaliland xilli qeyba ka mid warfidiyanka uu kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu aragtiyan ka hadlay siday ula muuqato dhacdadan iyo talaabada ka xukuumadahan xilligan runtii wararka dadku ka cabanayaan ama media isaga jirta ama maxaa social media ku badan oo dhaqan xumada dhalinyaradu maanta ay meelaha qaarkood ku samaynayaan iyada lafteeda waxa loo eegayaa sharciga ma loo eegayaa shariicadeena iyo sharciga ayuunba loo eegayaa oo mar walba lagu toosinayaa waxaan ummad manhajkeedii iyo distoorkeedii iyo dhaqankeedii iyo shuruucdeedu ku wada aasaasan tahay inay ilaaliso shariicada iyo diinta ilaaliso ayaynu haysanaa alxamdulillaah rabbil caalamiin sidaa darteed dhaqan kasta oo nagu cusub u yimaada waxa loo eegayaa uun kitaabka Alleh iyo sunnaha nabiga sallallahu calayhi wasallam inta uu jiro iyo maxaan ku leeyahay halka ka taagan yahay maxalan waxa la soo wadiinayaa bandhig baa la sameeyay bandhig dhareed baa la sameeyay waxay ku xidhan tahay ee shariicadeena muwaafaqsan yahay inta muwaafaqsan maxalan haddii go'shaala iyo cumaamad iyo macawistaadii iyo dharkii salaadintu qaadin jirtaa waxa ay siinayaa sharci ku diiday ma jiro oo maxaad waxa ay siisa lagu oran maayo hadii aad dhaqan caadi ah xidhanno ee aynu ku xarigoono ee aynu munaasabada ku tagno ama suul ha noqdo ama khamiis ha noqdo ama dhaqan caadi ah dadku oo dhan ka midaysan yihiin ha noqdo hadduu qofku islaado ka yaani u sameeyo maxaan ku raadayay bandhig oo uu sameeyo xayeysiisna taas waxba kuma jabna laakiin marka shuruudaha diinta u dhigta dharkeena oo khilaafo ayuu noqonayaa xaraan ayuu noqonayaa midalan shariicadeena waxay u dhigtaa dharka ee la xidhanayo shuruud
صد حاجة دم اللي وده وده جو يمد ديره دمك وين ديريه كو وحوي كو إن عورة عصره شد كوبات لك الحنان الحنان إسا عورة ده وين قريه عورة رجنا ووحي كسر رأي كهو سيح دونته كنسر رأي تلبك نقوم عليه لا لعددنا أيهيد مدين تبدان سوين شعب يقصيبه كلا دون حقوق حن سامين تايكويا لن كرتبل شدا وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جيسو مالي كيبل ميقادة درقيسة.